السلام عليكم waa دكتور موليد كودر oo dhamaantiin ba idi salaamaya idina la ku soo dhawaada cashar kan oo la yiraahdo rheumatoid arthritis hada rheumatoid arthritis ku xubi rheumatoid arthritis waxa weeyaan autoimmune disorder kaas oo ku dhaca laabtooyinka ama joints oo u bartilmaameedkiisu yahay waxaa la yiraahdaa synovial membrane oo ah dhaarka u dhexeeya halka lafuhu isugu yimaadaan. Muxuu yahay haddaba autoimmune disorder? Autoimmune disorder waxa weeyaan marka difaaca jirka ee qofku si qaldan u weeraro unugyada iyo xubnaha jirka. Rheumatoid arthritis ku kaliya ma waxyeeleeyo ama ma dhaawaco jointiska ama laabtooyinka, sidoo kale wuxuu dhaawacaa ama u dhibaato u geystaa marka dambe xubnaha jirka sida sambabka, maqaarka, wadnaha iyo xididdada dhiigga. Maxaa keena hadaba xanuunkan rheumatoid arthritis la yiraahdo? Etiolojiga waxaa la yiraahdo lama yaqaano, taas oo keenta autoimmune disorder, laakiin waxaa la aaminsan yahay loona tirinayaa in ay ka dambeeyaan arrimo ama la xidhiidho arrimo geneticska enfermentiga sida jeermisidayaasha iyo qofka oo sidoo kale sigaarka cabay. Yee ku dhici karaa xanuunkani? Dadka uu ku dhici karo waxaa ugu badan dumarka oo 3 jeer, ragga ka badan. Sidoo kale waxaa ku dhacdaa da'da dhexe 40 ilaa 60. Waxa uu ku dhici karaa dad kale taariikh caafimaadeed ehelkooda uu kusoo dhacay xanuunkan, iyo sidoo kale marka la yiraahdo qofka sigaarka cabana uu uga badan yahay dadka kale. Haddii aynu nimaadno calaamadaha ama symptoms-ka, waxaa kamid ah waxa la yiraahdo morning stiffness, waxa weeyaan qofka oo kala saarsaari kari waaya laabatooyinka ama meelaha ay lafaha isku soo galaan subaxii, walow ay marka dambe maalintii caadi ay sii noqonayso, marka dambe uu qofku caadi noqonayo, laakiin subaxii bay ugu darantay. Waxaa kaloo ka mid ah calaamadaha waxa la yiraahdo swelling wrist, ayaa ka mid ah gaar ahaan kuwa loo yaqaano SPIs iyo PPIs. Marka waa kuwan farahayna marka badanaa wuxuu badan yahay rheumatoid arthritis maadaama uu faraha ka bilowmo hore. Waxa kaloo calaamadaha kamida waxa loo yaqaano pouting deformity or poutinier deformity, oo ah qofka oo fartiisu aysan u laalaabanto sidaas oo kale noqonaya, ama nooca kale ee loo yaqaano swan neck deformity oo iyaduna ah halkana laabmaysa iyada kaakulid sababka ka arkaysaan. Sidoo kale waxaa kamid ah waxaa loo yaqaano rheumatoid nodule oo ah isaguna qofka oo lagu arko meelaha laabatooyinka buro kasoo baxaysa. Danka baaritaanka, haddaba sidee lagu baadhaa xanuunkan? Waxaa lagu baadhaa oo baaritaanka guud ee uu leeyahay danka dhiigga waxa weeyaan rheumatoid factor waxa la yiraahdo ayaa lagu ogaadaa in qofka xanuunkan hayo, iyo waxa la yiraahdo anti-CCP, anti-cyclic citrullinated peptide,
oo gaar ahaana anti CCB uu yahay ka u khaaska ah xanuunkan sheegaya in qofka xanuunkan hayo boqolkiiba 80 sidoo kale waxa kor u qaadmaya waxa loo yaqaan ESR erythrocyte sedimentation rate iyo waxa kale loo yaqaan CRB C reactive protein danka baaritaanada kale ee qalabka loo adeegsanayo kale sida X-ray-ga waxa uu qofka tusayaa ama dhakhtarka tusayaa in uu ku yimi marad ama waxa erosion ku yimi lafti ama in laabatada joint skin ku yimi erosion taasoo ay keenayso in ay ku dhismayso waxa loo yaqaan bones ayaa ku dhismaya taasoo marka dabana keenaysa inuu ku yimaado ama dhaawac ku yimaado seeda taharta lafta iyo arjowdaba dhammaantood dhanka daweynta haddayn u nimaadno xanuunkani ma laha dawo laakiin waxaa la siiyaa dawooyin hoos u dhigaya inuu xanuunku sii fido dawooyinkaasna waxaa ugu fiican oo la siiya kuwa la yidhaahdo DMARD waa disease modified anti-rheumatoid drugs waxaanu tusaale u ah methotrexate haddii kuwaasi waxba u tari waayaan bukaanka waxaa loogu daraa kuwa la yidhaahdo anti-tumor necrosis factor oo ay tusaale u tahay infliximab sidoo kale qofka waxaa la siin karaa NSAIDs dawooyinkaas la yidhaahdo kuwaasoo ah kaarjabiyayaal hoosna u dhigaya caabuqa halkaas ayaanu kusoo koobaynaa maanta casharkan ku saabsanaa rheumatoid arthritis waa mahadsantihiin la sii wadaag bulshada inteeda kale sheernale wasalaam calaykum.